مدرسه دينيغا نور الاسلام حافظه عبد القادر كوسار غوبلكا توغدير او مانتا اي كقلين جبيين اردي ترودو غاريس 200 اردي او برتي علومتا دينيغا كلا دوون وحانا كسو قيب غليس كدوها دينتي اوقافتا غوبلكا توغدير كيس حاجي ديريه كورمير عبد الرحمن ولي ويرر يو غودوميا حافظه عبد القادر كوسار محمد احمد هيرد وحانا وانتي مناسبة داسي كور بحيي ما مولاها مدرسة داني محمد آدان علمي وحانو يري وحبرشادة دينية ويوانو محدهان وحانو ديقنا ووحي شرعي اسلامك اردقو كوغران لها وحي اردقو كعبادي سلها او وغور ريو قرآن كريمك مركا محدكو لبقى يبود بو قيب سيهي لبقى يبود وقسم لتحفيد القرآن الكريم هي قسم لعروم الشريعة labada qaybood ba waan isku hoos wadnaa si ardayga quraanka dhigtay uu u yaqaano at least dhaharadi habku dhahara qaadanayo waay salaadi dhahara u baahan tahay meedki hadii uu ku kulmo sidoo ugu tukan laha akhlaaqiyadki iyo mucaasharaadki iyo muamalaadki bulshada dhexdeeda ee islaamku jideeyay sidoo bulshada dhexdeeda ugu dhaqmilaa intabana waxaan ku dhignaa maxadka aan halka maanta xafladeenu waxay koobsanaysaa laba arimood mid wax weeye jaaizeyn yar oo kooban oo intii aanu awoodnay ee daaqadeeda ah inaanu siino ardayda ujeedada labaadna waxaan maanta isugu yeernay waalidiinta iyo maartay marti sharafta kale ee naga soo qayb gashay maamusidan quraanka kariimka ah aanu sameeyneyno inaanu siino ardayda dhameysatay kimaal lil xifdil quraanil kariim maartay si fiican u xifdiday oo ah tirada laba arday oo nusiinayna shahaadadii xifdigooda iyo ardayda 15 ka jis xifdiday iyo maaratay ardayda 10 ka jis xifdiday marka ujeedada labaad ee kale waxa weeyaan waa dhirigelin aan doonayno maaratay inay ku dhirigelino ardaydeena inay maaratay arkaan ama ay higsadaan ardayda hore maanta la leeyahay amaba ay u joogno inaynu hambalyeyno u duceyno maadaama quraanka soo gaareen halka horana muddo xaafada 20 sano ba filay inay jirsatay aan hore looga soo saarin arday leela waa xaafidul quraanil kariim maanta xamalatul quraan ayaa ina maanta xaafadeena ka soo dhaxbaxday waxaana leena ilaahay subhanahu wa ta'ala ardayda ha ka yeelo kuwi maaratay naftooda iyo waalidkooda adduunyadooda iyo aakhiradooda uga faayiday intaasi kadib waxa ayaguna halkaas ka hadlay isku duwaha wasaaradda diinta iyo qaafta kormeer ka tirsan wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha xaafada Cabdi Qadir Koosaar iyo waalidiin waxaan kala idin sheegay waalidka halbaan faraya arurtiinu kii qalin jabiye kan qalin jabiye ka qalin jabiye halkaa kaga harina wan macnaha quraanka uu barta tasbiirka la geeya oo halka kor ugu sii socda wa barakaatu mahadka nuur al-islam sida laga dhawaajiyay wuxuu furnaa muddo kooban buu furnaa waxa se ka muuqata inuu sameeyay xawaare aad u dheereynaya waxa weeye halka waxa ka muuqda dadaal ba ka muuqda waxa leeyahay marka waalidka iyo macallimiinta iyo maamulku inay yihiin dad isku xiran oo wada shaqeynaya halkaas ayaa keenaysa inuu koro yimaado ilaahay inuu inoo adkeeyo tiirka diinta inu faatixada ku marayna inta timina allah khayrkeeda ha siiyo inta timi waxaan filayaa xaflad la isugu yimaado waa xafladii ugu qaalisanayd ama ugu wanaagsanayd waana ilaahay mahadii maanta iyadoo arday quraanka kariimka dhameysatay qaar kala badhay iyo qaar meel wanaagsan maraysaba ay xaflad loo qabtay ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarinna lagu guddoonsiiyey imtixaankii laga qaaday madarasadani iyadoona halkaasi abaalmarinna kala duwan lagu guddoonsiiyey macallimiintii iyo waalidiintii gacanta ku haysay wadkaasi